السلام عليكم وايد سلامة اصحابي اذا ما ملوا البوجوكتان سو دواد اصحابي محاني وضع مانتا الا مبرشو 10 عصوب الا مبرشا يعني وضع المرك كوبا حسو قادر نسا ورقد ايا سو قادر نسا واديق نسا هدي ارتي دو حسو قادر كرتا جعان اكو بروبيسي تدارتي صبورة سو قادر كرتا وحيسيد ايا كو بروبين كرتا بعلا ذكرين ايا كو سو شبا كرتا اما اعلان سيدا وجيد تاني هدي اعلان يرا ايا كو سو شبطي وكاسا ورقتيني انا سو قادي وري كاسا سمي دبي عن سمي علي رسمي هذا عن جير عمل أوريجي هذا أو أسمي هذا أو كلاكور ساري وحال رواسي ترتيب إيه إنا أسمي سيد مركز أسمي نسيد وحبها إسكوال ترتيب تاضي لي أسمي سو مركي أس دجي سيد وحاسي قول حكوكو صوب حايا إن شاء الله بإذن الله كريم هذا اللي بعسمي أو أساري هذا نوري كلا أو أكر ساري هذا ألف ألف إذا سيدان أيا أسمو سواد أدينا يا إن ألي ألف إذا سيسوا دي فرط وصار كتاميل ودي دا ملحان as aska cilaamka intaan ay ku kooban yahay ee naqshadaha yaryarka way badan yihiin caleemaha iyo ubaxyada kiskis ayaan igu soo geli doonaa insha Allah hada canjeera wareejiye sagsag ayaa geeskan ka soo dhahay hadan geeska kala sagsag ka soo dhahay hadan geeska kala sagsag sagsagtaas soo xiraaya wuxuu ku soo baxayaa ubax yar oo kala iska arag ah sidaan waa loo dul bananaaya adaartina dibac dibca ayaa lagu wareejinaa insha Allah waan tus doonaa hadana oo kala samee oo kala tan ka dul samee oo jeetan dhacda ala biro la flo firo qaba qaba ah kor ka dhacda oo ka siiyay flower waaye asagana wax yar waaye qurux badan in gudaha ayaan ka soo buuxinaya asag sag sag ka siinaya kor waa laga sameyn kara gudahan waa laga sameyn kara labada naqshad ba insha Allah waan isoo geli doona hada naqshadaana ni soo horgeliyay marka wax madam ah ala brush ay tahay aan bilaabayna step step wax wax yar ayaan soo geli doona insha Allah waa kana een korna waxaan ka saaray waxyeeye yar caleema yar yar caleenta aan ku sameeyayso ma jeedid caleentaas ma ina iska baratid waay sababtoo ubaxyada ayaa sidaan loo saaraa ah korka looga saaraa hadana waa kana canjeere yar hadana sidaan u wareejinay marka wareejinay si tartiib bacda waa inaad si fiican u samaysataa afkeed waa inuu qiyaas yar ku ahaada cilaanka waxaa marinaysid waa inay ku adkaadaan ee bb ka ahaanin si oo cilaanka kugu soo baxo si qurux badan aad sameeyaysid waa kaasa waa bubuuxina haddana korka xarig xarigta baan ka saaray si fiican u sameynaysa aad ayay u badan tahay hadii aa faadidna aad ayay u fududahay cilaanka weynu lagu sheegay 3 xabo isku kuusna waaye waa kana markaan gudahayay waana la furi karaa waana la xiri karaa sidaan waaye afka marka rabtid sidaan ayaa uga xiri kartaa dhibca dhibca ayaa u saareysa marka rabtidna iyadoo sagsag ah ayaa ka dhiganaysaa marka abaayaal isla soconno brest cilaanka la barto faa'iido laga faa'iideysto insha Allah qayb qayb ayaan igu soo geli doonaa maalinta bas tax calaan ayaan igu soo geli doonaa insha Allah cilaan badan ayaan igu soo geli doonaa channelka ah la soo dhaweeyo way cusub yahay share ta like ta comment ka subscribe ku waxina like ta free way ay hey ashaabey hanan arko isso muujiya wixii tala iyo tusaale iyo comment ka ayaa igu soo wadaagi kartiin waana mahadsantiin dhamaantiin ashaabtii qaaliga ah laga faa'iideysto sida gabdhaha walaalaheena kala jecel inay cilaanka bartaan uu sii sharagaraa share like subscribe commentiga waa xaqiina waana maasindiina asxaabtii khaariga meelood buu joogtaan waxaan iga tagay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum asxaabay bye.